walaalayaal marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka uu nagu boorinayo qaraabo xiriirinta oo la leeyahay qofka qaadica ah oo qaraabada jaro janno ilaahay ma gelayo laa yadkhulu aljannata qaadicun nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ayadii oo meel sidaa loo fadhiyo saxaabada ay dhammaystiran yihiin raggii waaweynaa ay fadhiyaan ayuu yidhi ilaah baan baryi lahayn waan ducayse lahayn ee qof qaraabadiisa jaray ama qof laba qofee xumaata u dhacayso amuu nagu dhex jiraa maxaa yeele dacwada iyo baryaha nala ka ajiibi maayo qof nuucaas intuu nagu jiro nabigu sidaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markaasaa saxaabi saxaabada ka mida wuxuu yidhi wuu istaagay wuu baxay wuxuu u tegay habar yartiis wuxuu yidhi habar yar rasuulkii baa sidaa leh ilaah baa la baryi lahaa baryaha ilaahay anigu aan baryaya la ajiibi maayo halkaa qaadic iyo qaraabagoy meeshuu ku sugan yahana dacwo la kor yeeli maayo habar yaray i cafi cafisuu ka soo qaatay qalbiga u soo furay asagiioo laab xaaran buu isku soo laabtay sidiiaa lagu ducaystay walaalayaal marka lagu leeyahay sila waxaa weeyaan waad wax saa isugu xiran sila marka lagu leeyahay waa gacantaadan hadda gacantaadan waa sila way kula xiriirtaa qaraabaduna waa sidaasoo kale walaalayaal waxaa laga dhexlaa qaraabada oo la jaro iyo qalbigoo cuqdad loogu qaado faqriyaa laga dhexlaa cumri degdegaa laga dhexlaa nabigeenaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii jecel man axabba qofkii jecel an yubsada lahu fii risqi risqigiisa in loo fidiyo waqtigiisana loo dib dhigo falyasil raximahu ayuu nabigoonu yidhi calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisa ha xariiriyo maxaa le walaalayaal qaraabadu waxay istaagaysaa maalinta qiyaamaha siraadka dhinaciisay kuu istaagaysaa markaasay kugu dhegaysaa xaggeed ka maraysaa cimrigaagana ama waa dhimanaysaa ama waa lugud culammada waxay yidhaahdeen xataa lowxul maxfuudka waqtigii kugu qornaa culan badanaa yidhaahdeen qaraabada haddii aad jarto waa laga soo kansalaa waqtigaaga waa la soo gebagabaynaa waa la soo yaraynaaba waxaa la sheegaa laba nin oo boqoryaal ah oo laba melig ah oo midna qaraabadiisa uu aad u wanaaji jiray midna qaraabada aad u dhibi jira qaraabada iyo dadka raciyada ah uu mas-uulka ka yahay oo shacabka ayuu dhibi jiray midna uu naxariisan jiray nabiga marka waxaa loo waxyooda baa la yidhi meligan boqorkan wanaagsan noloshiisa waxaa ka dhiman saddex sano kan liitana cumrigiisi waxaa ka dhiman soddon sano nabigii waxa uu sheegay dadka wuxuu yidhi kan wanaagsanna waqtigiisa saddex sano kaliya ka harsan kanna soddon sano ayaa waqtigiisa ka harsan way isu yimaadeen rabbiyoo sidaa hana yeeli kan oo liito soddon sano hadduu nasiixayo dhibaato ka bixi mayno rabbiyoo ilaahay markay baryeen baa waxaa la yidhi kii xumaa waxaa lagu wareejiyey saddexdii sano saddexdii sano kadib uu dhintay kii wanaagsanaa ee la ammaanee qaraabada xiriiriye qaraabada jeclaana waa loogu diray lowxul maxfuudka waxaa ugu qornaa saddex sano kaliya cumrigiisa inay ka dhimantay waa loogu soo diray soddon sanaa loo gaarsiiyey kanna soddon sano kadibuu geeriyooda kanna saddex sano kadibuu geeriyooda faqriga waxaan qalbiga lagu hayo oon waxba kuu taraynin waxaa la yidhaahdaa qofka waxaa dilaa la yidhaahdaa wax ilaahay uu qoro ayuu xastaya maal ilaahay uu qoro xastaya owlaad ilaahay uu qoro xastaya cilmi ilaahay uu qoro xastayaa martaba iyo sharaf qof gaaray ayuu xastayaa asaga hadduusan ilaahay u qorin xagguu ka keenaya maalkan haddaan laguu qorin xaggeed ka keenaysa oo cilmigan haddaan laguu qorin xaggee ka keenaysa oo caafimaadkan aa xastaysa haddaan laguu qorin xaggee ka keenaysa walaa tatamannow maa fadala allaahu bihi bacdakum calaa bacdin buu ilaahayna leeyahy ha tamaninoo ha jeclaana ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga barkiin barka kale uu ka fadilay wasalu llaha min fadli
إله أنا وحاسه إله علم إسه إله عبادة إسه سيدا إله كبر ولا لي النبي جن عليه الصلاة والسلام حديثك وأكته إله أولي أنا الرحمن وخلقت الرحم أنا الرحمن بالي رهدا رحمنا أنا يا أبو رو قرابة وشققت اسم من أسمائي مجع مجعيد إذا كمذا أيان كد لا عيون كجاحي ولا لي الوح اللوبة هي قلبي جان جرا وقلبي قيامها أو حكو تريني ومتك الدنيا كو كان يا عمري دقدقة وكان كو كان يا فقرقة وكان كو كان يا جردة وكان كو كان يا مصائب قلبي هذا النظيف قلبي هذا النظيف يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم مالنا وحكو تري مايو ويلنا وحكو تري مايان قيامها وحكو تريو وقلب السليم هو آلة مال مكوالا ليا الوحى اللوبة هيا هاي إن لا أجي هاي دتك إن حقوق إلهي أو نحدق حقوق ذا صدان لا إلال أو فرها أي كبحضو وح فرها كبحيو وح كستمحايا لي إلهي أذيغ هدا إلال سو مركا سوكو إلالنا احفظ الله يحفظك وا هدا ذا إلهي أذوق أذن إلال أو أمر كيس أذن إلال أو وحو إلهي الربا أذن كهرين أو وحي قلب غادة كسو دعاء سميسو أو نفتا أذو وحي كفرتاء سميسو أو شيطان أكت لقارتو حاجات كهر مريسا الدنيا ده قرمات كهر مريسا آخرة ده قرمات كهر مريسا ولا كمسلم كهو وحلو بها هي إن آدي آد دينك إلهي سبحانه وتعالى لو قد